ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan ee 22 maalmoodna garab taagneed ee booyadaha iyo wax walba la garab taagna fi maalmo la garab taagna oo mahadcelineyna waxaan rabnaa inaan ka codsano qolada wali aanan nasoo garab istaagina waxaan ka codsanaynaa inay soo garab istaagaan waxaan rabaa sidoo kale inaan halka ugu mahadceliyo sida arkayseen caawa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta gaadiidka ayaa caawana u soo biiray booyadooda ayaa wataan askartooda dariiska labisan yihiin dadka u gurmanayaan oo laamiyada biyihii qodooda ka qaadayo ayagana ugu mahadcelineynaa ciidamada kala duwan ee caasimada joogana sidoo kale waa rajeynaynaa iyagana ay habeenkooda tuutooda inta soo qaataan ee iyagana nagala soo qayb galaan aada u mahadsantihiin warbaahinta Soomaaliyeed ee caawa nagala qayb qaadanayso barnaamijkan biyo dhaaminta ah iyo dib u furista wadooyinka biyaha dhigeen roobabka mahiigaankana warbaahintana waa u mahadcelinaa doorkiina qaadateen aada u mahadsantihiin waa wadaynaa howshan waa socone ilaahay raxmadiisana waa rajeynaynaa inay noo kala dheeraato waana insha allahu tacaala annagana dadaal ayaana la faray taariikhdu tahay 12-ka bisha 11-aad 2023 alxamdulilaahi waxaa nimco ilaahay ah oo maalmahan si daba jooga magaaladan uga da-ay roob mahiigaan ah oo bikowda bishii 11-aad soo bilowday ilaa hadda caawa 12-ka bisha maraynana ay weli socdaan sidaa ogtihiinna roobkan ay ahaayeen roobab laga digayay waayihii u dambeeyey kana da-aya waddamo badan oo geeska afrika iyo eeshiya iyo waddamo badan oo annaga naga hormarsan iyo caasimado badan oo naga hormarsan sidaa arkaysaanna u wada aragteenna ay saameyn ba ku yeesheen sidoo kale roobabkan oo mahiigaanka ah waxay saameyn badan ku yeesheen gobollada dalka dhan oo aad u arkayseen aad shaladan u dambeysay ra-iisul wasaare dalka uu booqanayo gedo oo dhibaatada iyo fatahada uu ka sameeyay arkayseen marna waa raxmad ilaahay marna xoogaa saameyn ayuu ku yeeshay magaaladan muqdisho waa dareemi kartaan 12 maalmood muddo ah oo si istaba jooga magaalada roob uga da-ay haddana dadaalka ay dowladda hoose ay muujisana waa dareemi kartaan oo har iyo habeenna aan kala go' lahayn oo hal mar kastaba sida caawa arkaysaan in habeen kasta iyo maalin kasta saal biyaha magaalada looga daadguraynayo caawa waxaan joognaa 3 meeloodaa laga shaqaynaa meel ka mid aan ku hadlaynaa degmada wadajir iyo degmada waaberi iyo degmada xamarjajab halkan maanta 3 jeeroo roobkan ula da-ay waa ilaahay xamdigiis oo booydaha saan ay u shaqaynayaan dadkan gadaashayna iskool buluusi iyo nawaaxigiisana aad ay u saameeyeen inay barakacayaan ku dhaweyn laakiin alxamdulilah hadda biyihii waa ka saarnay sidaad arkaysaan warbaahinta bay arkayso sidoo kale ceelqalow oo muhiim ah iyadana oo 3 degmo biyaha fadhiistaana ogtahaanna shaqaa ka socoto sidoo kale nambar 4na shaqaa ka socoto laakiin dee ilaahay wuxu wato waa wax oo min allaahi ka socdo oo waan rajaynaynaa in ilaahay uu noo kala dheeray doono oo raxmadiisa ilaahay uu noo kala dheeray doonana waa rajaynaynaa daqiiqad kasto cirka rooba ku jiro oo imaana waa la fili karaa annagana dadaalka dowladda hoose waa joogto waa istaba joog hooyashana ma lahan harsina ma lahan shacabkan soomaaliyeed ee caasimada ku dhaqan aan mas-uuliyad naga saaran tahay maayarka gudoomiye sheekh yuusuf madaale guddi oo magacaabaa jiray oo gudoomiye u yahay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud guddigaasna aaday u shaqeeyaan annagana guddigaasaan ka mid nahay oo loogu talagalay saameynta roobabka uu yeesho iyo sidii loogu gurmo lahaa dadka tabaaleysan oo waraha ka agdhow sida arkaysaanna roobkan uu ka duwan yahay roobabkii kale oo maalmahan iyo sanawaadkan da-ay 22 sano ka hor dalkan Soomaaliya ugu dambeysay roob noocaan oo kaleentood ah marka waa ilaahay xamdigiis waa raxmad min allaahi xaggiisa nooga timid sidoo kale waxaan rabaa